ma aha saldhig booliis oo ku yaala Muqdisho ama mid ka mid ah degmooyinka dalkeenna, mana ahan xabsigii weynaa ee maxaabiista maxkamadaha ay xugmiyaan lagu xari jiray, waase xabsi cusub oo lagu xabiso sida la sheegay dadka aan akhlaaqda lahayn, kaas oo uu hirgeliyey maamulka xarunta cilaajka ee Daarul Tawba ee magaalada Muqdisho. Katiinada waaweyn ayaa lugaha looga jibiyey maxaabiistan, loomana haysto dil, dhac, kufsi iyo wax la mid ah. Da'adooduna waxay u dhaxaysaa 52 ilaa 56 sano, waxaana dhammaan loo sheegay inay u xiran yihiin eheladooda, kuwaasi oo ku soo eedeeyey akhlaaq xumi. Safaf dhaadheer ayaa la geliyey iyaga oo jeebaysan si loogu soo bandhigo warbaahinta, waxaana lagu qasbay inay dharka kor u qaadaan si katiinadaha loo arko. Madaxa xaruntan cusub ee laga hirgeliyey Muqdisho, bal aynoo sharaxo shaqada ay hayaan. Qaybta haddeertoona maanta aan u fadhino daafurkeedo ah qaybta dhaqancelinta. Dhaqancelin maxaa la yidhaahdaa? Dadka maxaase laga dhaqanceliya? Dhaqancelin waxaa la yidhaahdaa dadka waddadii toosnaa oo maanay tahay, hadday noqoto dhaqanka Soomaalida, hadday noqoto dhanka shareecada, dadka waddadii toosneed ka leexday ama ka khaldamay ama shaydaan ku ximbaaray inay ka khaldamaan, in la toosiyo oo la yidhaahdo waddadan way khaldan tahay, tan ku soo leex. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba wuxuu yidhi wana hada siraatii mustaqiima fattabicuu walaa tattabicuu assubula fatafaraqa bikum can sabiili. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddan raalli ahaanshihiisii jannadiisa lagu helayo ilaahay baa caddeeyey, waatan buu yidhi waddadiida walaa tattabicuu assubul, ha raacinina maaragtaay waddada geesiheeda waddooyinka ka baxa luqluqyada, ha raacinina. Marka laga soo tago ragga halkan ku xiran, waxaa sidoo kale isla xaruntan ku xareysan haween badan oo la sheegay in qaybtood la sixray, qaybtood la ilaystay, qaybtoodna jin ama insi uu ka dulhadlay, waxaana goobtu ay leedahay gawaari uu ku xardhan yahay sawirka maamulaha xaruntan oo si joogto ah uga howlgala halkan. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.